السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الملك سوى جوكتان كل هبونا مركلة واحد كسر واتن رايشكي أقون وافتين أو تدوض البان كسر قدنا غضبك أقومي سن وحقبتك يحولها شقاء وزرد وحرشة غرنك يتوبرك حرفضها وحتدوبات كان أنكوينا غضبك كسر سن كل توبرها أو كوادن مارنتا حلسا يمسيبوين كدبيعيك والله قبتي مزولين تا دوسيدا وحرشدا يدلكين وحات ضباط كن برانش كنا قنوفتين مرتي نوجو عجسمها جود وحرشدا مدنى عبد دير الجري يمرو فاضمة محمد مير علي وها جسمها دوسيا وحرشدا حاسة بالبلا تضبا يكوي لا دقمدا بالبلا مجال مدح ده جيبوتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبدي يا فاطمة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال شيء ذا أقوله رئيسي عن كوبلا ببرانش كأقونا يفتين هانسي وقاسمها جود وحرة شدة مدنى عبدي دير الجري بل واحد يشكتا وجديد الوصفة من قبيه كلن كتابر كهاي دوانتا وزارة وحرة شدة الوصفة من قبيسي مزولين تا دوسيد وحرة شدة دلكا اللوجة هذلي لنا عمارين تا مسيبوين كدبيعي. هرت واد ماسنتا محمود بربخ وحوين وسؤال في عن واحد هلكن وقصو جديسي وحوين مالنتي خميستي بشو اي ان هيد سيديدي لباتن وكي ان مراها ابرتي بركشنتي دق دق لوغري دق دق صوبحي ان صبحي كل كي لقاري مراها اللحية بركي وزير كتعلنتا يحفظها مصطفى محمد محمود وحوقو عن صدي ان دق دق لوحرو دوكسيدا سيوديهين ويو حوين إن مسيبوين كمينيين دول قريركو ومسيبوين كان كرايو دباتوين هدا لقفو جنانا لقفو جنين ولقى دكتونان واي سيدا هامبو وزيركو كل واقعي إن دوكسيدة لجوجيو أي أردادو ريرودة كل همان كل كاس وحي مزولينا دوكسيدة حكومي وحي وزاردة كترسنا كل كي بشير دك دقالة قلي سي لو أقادو ان بحد الغرير كاسي وغيستي حق الدوكسيدا او لا سو كورميرو ان دوكسيدا وخي او ديباتك غيستي ان تا كورمير كوري خميستي دعاي هادو لا ايغي ديباتو يمكن وغيستي الغرير كاتو ان دي دوكسيدو ان ما هيد سو خيال كسو غادي مالتي الغرير كسي في عم بسودي نسيبونا وزيركو وخو قاتاي قرار في عن وايو كل كل الغرير كو دعاي افرتي بركي هدنا وحو كعيشي ملاها سديد برك سغالكي انتو دعيس كلك سغالكي ارديدو قفني سكول مجوغنو ريري وحكو نقضي ريرودة بل وحا اللي سويدية كلك هدانا دق دق قرارك دق دق اللي قادن او اي ارديدي ايكو ديغانا يو بلقليرك لو قد دولي مادو عند عبسيدة اي سلحياء اي دباتي من لهايد تاسي ولاي فكرت في عم بيهايد وزيركون قاد بو قرار في عنو قاتي كل كان الجريل كيسي سعودة مالتي خميس اللي بقر وكدعي وحال الجاري ولا إيجي إلى بالجمعة لا إيجي لا السبت دي الجريل كيسي سعودة وزير كتعلن تيو حرب هذا مصطفى محمد محمود هو الجاري إن لبع شو ولا حروس سنين يا حد سكول هذا سي أنت هدنا لوسي درسو دبعت ده إليك تاي دبعت ده وجيسي الجريل كا جسي بتبادل لوجس مين لا أرد ده كل كان وحوين ارديدي ومغيهين معلمتي سي يا ديريكتور دو كولادي مزولينتي وحل غاري وزيركو خو غوانسدي ان لو فديو تببر دقدقه تببر دقدقه واي وحوين ان دوكسيده هدا سو اكتليشيده الى 2000 عيال كدغتو 2000 وحي بدرد با جيرتو فوق يو هوس با وي دكتان كل كا وحوين بل وحو وحا لا اسلا قاتاي ان ارديديو دغانيس هدو دلغري سو نوقدو سيدي لو بتبادلنا انت ارضي وكن تابا دي كل اللي سي وزيرك ان دقدق سي دقدق لو فديو تببر مزولين تا دوكسي دوردن تابا كنتي ان حد لا مالنتي حد اسنينتي تببر لا سيو دوكسي دا لوغس ان شيب دي تابليسمون مزولين تا دوكسي دا سونتر كوسيف اف لو سكو ولا يرو كو جيبوتي هلكا لوغ سيو كو هيجدان نبا قبلودو لوغ سيو جددو كلي وزيركم حيتاي وحوان
ninka masuulka dugsiga iyo shaqaalihiisa iyo macallimiintu haduu ardaydii iskoolkii dhiganayso uu dhalgeli dhaco si loo sabanta bixin lahaa intaa arday oo nidaam loo saari lahaa nidaam meel iskugu gelin lahaa nidaam looga badbaadin lahaa dhulgariirka taaba yaa keentay in deg deg waxbarasho formation loo gudbiyo mas-uuliyiintamudanagasmi waxaad sheegtay in kulankaasi tababarka ahaa ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarashada ee dalkeenna kulankaasi muddo imise maalimood ayuu socday ayaana aqoontooda ka bixinay waad mahadsan tahay horta kulankaasi muddo laba maalmood buu socday labadaa maalmood waan kala saaraya maalinta horeysa waxaa loo fidiyey maxaa ahayd waxbarashadaas mas-uuliyiinta dugsiyada ha jooga magaalo amba ha jooga gobollada dhexe kolka amba ha xukumo dugsiga hoose ka dhexe iyo ka yare caruurta yare beebeyga shinjirka preskoleerka ujeedada laga leeyahy waxa weyaan ilmo kastoo reer jibuutiya si masiibooyinka dabeecadda looga badbaadin lahaa kolka waxa weyaan kolka laiskugu yeedhay imanka jibuuti oo kale waxaa ka qayb galay ilaa 150 mas-uuliyiin gaadhaysa gobolladana ilaa 100 in gaadhays gobol kasta ayaa ka qayb galay yaa ka qayb galay tababarka ayaa ka dhiibtay yaa dhiibtay fikradiisii iyo khibrad ahaan ka dhiibtay tababarka dhowr qof dhowr mas-uuliyiin baa ka qayb gashay oo khibraddaasi xagga sidee loo badbaadin karaa sidee masiibooyinka dabiiciga looga badbaadin karaa arday waxaa ka dhiibtay ha u horeeya secretary generaalka wasaaradda maxamed cabdalla maxyuub oo aada khibrad u leh xaggaasi yaa isaga tababarka ka dhiibtay waxaa kaloo ka qayb galay xagga wasaaradda tacliinta inanka looya inspectorka loo yaqaano shixim inspectorka shixim waa nin isagana dhowr goor shir ka qayb galay oo wasaaradda u qaybsan xagga masiibooyinka dabiiciga si looga badbaadin ardayda waxaase halka haddana aada noola garab galay wasaaradda gudaha oo soo dirtay raggan cilmiga u leh maxaa premier secourka pompiga raggaasoo ayakuna mas-uuliyiintooda sare ay ka qayb galeen kolkuu dhulgariir yimaado habka loo dhaqaaqayo iyo habka loo badbaadinayo ardayda waxaa kaloo haddana wasaaradda gudaha ka socday khuburo ayaku macnaynayay in dhulgariirku inta goor inta jeer uu kala kaco iyo siduu dhibaatada u geysan karo waxaa ka qayb galay inanka mas-uulka riski katastrofe madal loo yaqaano aada isagana khibrad u leh isaga ay wehelinayaan rag technisiyaan rag technisiyaan oo kala dhigayo dhibaatada uu geysan karo baaxadda intay la egtahay kolka waxay u macneeyeen u sharaxeen mas-uuliyiinta waxay u sharaxeen mas-uuliyiinta dugsiyada waxaa loo sharaxay siduu yahay dhulgariirku halkuu ka bilaabmay baaxadiisu intay la ekayd dhulgariirku inta nuucay u kala kaco laba blaak oo isduqaysa laba kala go-aysa waxaa dhan bay u macneeyeen raggii dugsiyada mas-uuliyiinti ka haweeney dumarba iyo ragba way qorteen way ka baaraandegeen su-aalay ka weydiiyeen wixiida ayakuna kaskooda u muuqan ay garan lahaayeen iyay mas-uuliyiinti weydiiyeen halkaaba aada dhaarna loo sharaxay ilaa kowdii laysla gaadhay si nin kastaba khibraddiisa u dhibto kii kale ka qayb galay waxbarashadaana wixii ka daahsoon lagu caddaynaa marka tababar weyn bay ahayd taasi kolkay magaalada jibuuti ka socotay centerka sff cumar geli ay ka dhacaysay waxay maamto ka dhacaysay shanta gobol raggii inspectorada oo lasii furmay ragga inspector ayako formation hore ka qayb galay si loo badbaadin lahaa kolka ardayda kolkay masiimooyin dabiici ay yimaadiyen shantii inspectorka gobolladana waxay u yeedheen dugsiyadii gobolladaasoo dhan ha ahaato kahoose ka dhexe wixii oo dhaba la yeedhay kolka waxaas garab socday formationka laga gudbinayo jibuuti iyo shanta gobol laga gudbinayo oo lagu talagalay dadka mas-uuliyiinta ka dugsiyada maasanida mudane agaasimiye agaasimaha guud ee waxbarashada mudane cabdiwasiir bal hanu laxdo faadima maxamed miir waxaad tahay agaasimaha dugsiga waxbarashada hoose ee belbeda todoba ee ku yaala deegaanka belbeda ee magaalmaha jibuuti mawduucyada ama qodobada looga hadlay ee kulankaasi tababarka maxaa ka mid ahaa waad mahadsan tahay maxamuud asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat sida guddoomiyuhu sheegay waa run waxaan ka faa'iidaysanay tababar ku salaysan ka hortaga dhulgariirka amba masiibooyinka dabiiciga marka tababarka waxaa ka qayb galay wax alla wixii mas-uul dugsi ahaa saad ogsoontihiin maalintii khamiis ahayd afartii iyo barhkii dhulgariir aan caado u lahayn ba jibuuti ka dhacay
dul gariirkaasi wuxuu keenay wasaaradu horta waxay bixisay warbixin degdeg ah nasiib wanaag warbixintaasi anagu hadan mas-uuliyiinta dugsiyada joognay ahayn waxay na soo gaadhay waqti munaasiba waqti munaasiba ay ciyaalku ardaydu weli dugsiyada soo gelin marka warbixintii waan gaarsiinay waalidiinta wax saacadda sagaalkii barkii ugu gariirka labaadna wax ilmo ah oo dugsi nala joogay oonu cabsoonayna ma jirin marka taa horta wasaaraddu aad bay uga soo baxday hawsheedii wayna ku mahadsan tahay leano dugsi iskool maaha guri afar caruur laga dareerinayo dugsiyo waaweyn baa jira oo caruurtu baaxadoodu badan tahay waa nafo hadday macalin tahay hadday arday tahay waa in la badbaadiyo ah anaguna jabuuti ahaan uma cilmi lihin dhul gariirka marka tababarkaasi faa'iido weyn buu noolahaa waayo wax nagu jadiid ahaa intii aan mas-uul kaga qayb galnay tababarka dee wax badan baan ka faa'iidaysanay expert iyo rag khabiiraha noo yimiday nala qaybtamay fikiradoodii iyo khibrad waxay u lahaayeen anaguna su-aalo wixii aan lahayn waa nalooga jawaabay annagoo wada fahamnay wixii looga jeeday iyo mas-uuliyad wixiina saarnayd yaan tababarkaa xibnay seefeftuna nooga dhacay magaalo madaxda jabuuti heejadahana waa lagu wada qabto iskool wal ama dugsi wal oo heejada ka furana tababarkaas waa lagu sameeyey marka annaga ka mas-uul ahaan waxaa mas-uuliyaddana saarnayd waxay ahayd tababarkii waan helnay laakiin inaan fidina dee waayo mas-uuliyaddu waxay wada saaran tahay wax alla wixii iskoolka dantiisu dee ka dhaxayso maalintii axaddii markaan ilaa iyo kowdii isla baaraan degnay waxaa annaka nalagu siiyey qorshe inaan annaguna la kulanno macalimiin wixii dugsiyada nala joogay iyo shaqaalo kaloo administrative iskooladu leeyihiinba waayo qof walba saacadda ay masiibadaasi dhacayso daaraddaa buu joogaa wuxuu mas-uul ka yahay arday wixii halkaan noogu xidhan marka tababarkaa tababar lamid aan tabinay tababar lamid aan tabinay oo maalintii isniintii dugsiyadu way xidhnaayeen laakiin macalimiintu wada dhex joogeen waayo wasaaraddu waxay garatay inay muhiim tahay masiibooyinka dabiiciga haddii layska sii qorsheyn waayo haddii laysi sii sensibilisen waayo haddii la ogaan waayo inuu khasaaro intaa ka badnaanayo marka macalimiintu way kasoo jawaabeen casumadda aan u fidinay maalintii isniintii dugsi walba oo magaalo madaxda ku yaala iyo hejada ku yaala tababar noocii aan seefefta kasoo qaadanay ayaan ku tabinay marka atiliyaa la sameeyey waxaa horta aan ka baaraan degnay dee dhib ilan khamiistii u dhacay gariirku waa la kala yacay qofo qof lama hadlin markaan isku soo noqonay waxaan dee ka sheekaysanay horta khamiistii wixii nagu dhacay iyo qaraaro wixii aan qaadanay wixii naga khaldanaa waan ka baaraan degnay waxaan isla meel dhignay wasaaraduna amar nagu soo siisay inaan meel dhigno qorshe nidaamsan habaysan oo degdega waayo masiibooyin caynkaayi markay dhacaan wixii la isla og yahay iyo qof walba mas-uuliyad halkuu joogo wixii uu ka taagan yahay unbaa la badbaadin karaya marka plan de contingence waxa la yidhaha plan d'urgence ayaan qorshaha xaaladaha degdegaan isla meel dhignay oo u khaasa dugsi walba leano waxaa laga dhaqaa qayb khasiibka ah inuu dugsiba dugsi la sawir ahayn u eekeyn dugsiya waxaa jira ban ku yaala hadday espas ahaan tahay dhul ahaan tahay hadday dhismo ahaan tahay hadday tiro caruureed ahaan tahay dugsi walba wuxuu leeyahay specificity u gaara markaas sida ahaan ayaa qorshuhu u ahaanayaa qorsho dugsi walba u gaara waayo wasaaraddu way sameyn lahayd qorsho guud ahaaneed oo dee dugsiyada wada saameeya laakiin nidaamka uu ku dhaqmi doono liseeda taagu iskool balbale ku yaala maalinta ay masiibadaasi timaado kuma dhaqmi karo marka taasina waxay u taalaa mas-uuliyaddiisa tahay wixii mas-uul dhex jooga macalinku u horeeyo xitaa ardayda inaa la responsabiliseeyo mas-uuliyadda la saaro ay sidee isku badbaadin lahaayeen la baro marka plan de contingence qorshaha xaaladaha degdega ah exactmo ayaa dugsi walba laga hirgeliyey maalinta axaddiina ka shaqaynayna ilaa duhurkii dugsi walba sare joojiyey qorshahaana waxaan u keeni doonaa muddaana la siiyey secretary generaalka loo gudbin doonaa dee qorsho national uu noqon doonaa saan rajaynayno marka maanta waxaan aqoonsanay anagu aanba aaminsanay haddaan mas-uuliyiintii dugsiyadan lahay inaan hubaysannahay kana dhaanno sidii aan ahayn axaddii horteed ayay wax noo biireen faham noo biiray aqooni noo biirtay intii noo biirteen aan la qaybtannay ekiibkii nala shaqaynayay oo maanta hadday masiibo caynkaayo dabiicii soo noqon lahayd inaan ka qorsho fiicnaan doonno kana nidaam fiicnaan doonaan aaminsanahay marka aqoon koraftigaasi si wanaagsan ayaad uga faa'idaysateen haddii aad tihiin agaasimiyaashii dugsiyada waxbarasho ee caasimada iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa ha waayo wasaaraddu waxay
waxay soo dhaneysiisay sidii aan wixii fudaydin lahaa fahamka waayo waxaa imiday khabiira imiday wasaaradu wasaarad ku cilmi leh masiibooyinka dabiiciga maaha laakiin wasaaradda interiorka looga yeedhay khabiiro saardiga imiday katastrofe naturelka imiday marka dad protection civilka imiday pompierga imiday dad u cilmi la imiday oo na fahamsiin karay taabataaban oo fahamsiin karay wixii aan qaban lahayn iyo qorsho wixii aan yeeli lahayn marka faa'iidadaasi waa faa'iido mas-uul walba maanta dugsi ka mas-uuli uu ka faa'iiday maantana garanayo qaraaro wixii u qaadan lahaa ama disposition wixii u qaadan lahaa haddii dhibtaasi kusoo noqon lahayd cabdi waxaan ku dareeyaa sidaa fadmo ay dhamaysay weyn wasaaradda tacliinta waxay hadda jeer maanta ugu horeyso inay ka hortagto masiibada dabiica waxaa jirtay demil baangii markii covidka dhacay wasaaraddu waxa ay ka hortagtay si inta 150,000 oo arday oo wasaaradda tacliinta iyo xirfadaha kamid a si looga badbaadin lahaa xanuunka marka waxa weyaan halkaana waxaa ku tusaysaa in laysku diyaariyey tababar la siiyey mas-uuliinta si looga hortegi lahaa xanuunka covidka oo masiibo asagna ahaa masiibo weyn buu ahaa asaguna wasaaradda tacliintu waxay kolkiiba degdeg u fidisay tababar mas-uuliinta si habka loo dhaqmo habka ciyaalka loo soo dhaweyna habka ardaydaasi caafimaadkooda loogu dadaala taas waxay ahayd tii ugu horreysay ee lagaga hortegayey masiibadii ugu horreysay ahayd covidka maanta waa tii labaad ee loo diyaariyey mas-uuliinta si ay uga hortegi lahaayeen masiibadan kale ee dhulgariirka waxaa dhici karto in roobo badan baa iman karayo dabeylaha iman karayo wasaaradda tacliinta had iyo jeer waxay isku diyaarisaa si waayo waa arday ardayna mas-uuliyiin waxaa ka ah director decoladii iyo macalimiinta intaa ay joogaan dugsiga waalidkuna waxay ku aamineen waa iskoolkii waxay ku aamineen marka had iyo jeer wasiirka tacliinta iyo xirfadaha mustafa maxamed maxamuud wuxuu ilaaliyaa si ardaydaasi ay nabadqab wax ugu baran lahaayeen dugsiga nabadqab ay ugu noqon lahayen reerooda marka taabaa keentay in deg deg loogu fidiyo mas-uuliinta tababarka ku saabsan laga hortagayo masiibooyinka dabeecaga ee deg deg dee noogu soo booday waayo waxa weeyaan talabaad waxa weyaan kolka la daawado televisionyada jaraa'idada adduunka waxaa la arkaa wadanno uu dhibaato weyn ka geystay dhulgariir marka deesha cabsi baa ku jirta dadkii kolkay dhulgariir baa yimda la yidhaha maskaxda kolkaarba waxay soo tasweeraysaa wixii ka dhacay wadanka kolkaarba waxaa imanayso cabsi weyn baa imanayso wasaaradda tacliintu waxay u tababartay mas-uuliinta dugsiyada si cabsida waalidka looga baabiyo ay waalidku arkaan ilmahoodiiyo si meel nabdoon joogo meel nabdoon lagu hayo meel si nabdoona looga soo saaray galaasadii oo plan de contingenceka loogu hirgeliyay mudane kaasima guud qorshahaasi loogu talagalay xaaladda deg dega ee maaraynta masiibooyinka dabiiciga wasaaraddu ma mid ay sii wadi doontaa waa su-aal fiican maxamuudo waxa weyaan horta waxa weyaan imanka saan aragnaba adduunka masiibooyinka dabiiciga way sii bateenba kolka wasaaradda tacliintu wax dee maantay dhacdo halkaa baan ku joogsanayna ma oo wax lasii wadayo faduma waxay sheegtay inaa laga sugayo mas-uul kastoo dugsiga plan de contingenceka la sugayo oo wasaaradda halka u sareeya loo gudbinayo wasaaradduna ay u gudbinaysa wasaaradaha kale si wadanka looga sameeyo plankaasi deg deg laga hortaga dhibaatada waa wax sii socon doona waayo waxa weyaan adduunka maanta dhibaatooyin badan baa ka taagan marka waxaa la doonayaa mas-uuliinta dugsiga iyo macalimiinta iyo kalkaaliyaasha iyo inspector kullu inay diyaar ahaadaan masiibo kastoo timaado aad dabeyl ha noqoto roobabweyn ha noqoto dhulgariir ha noqoto xanuuno kale ha noqoto diyaar u ahaadaan waayo waxa weyaan wasaaraddu tacliintu waxay gaar kaga tahay wasaaradaha kale waa arday waxay hayso ardayna waa wax u qaalisan waalid haysto marka ardaydii annaka nagu aaminay si aan nabad ahaan waalidkii ay ugu noqon lahaayeen ayakio waxbarashadoodiina gudanay taabaa muhiima waayo waxa weyaan iskuulladii haddaa la xidha dee waxba ma soconayaan waxa weyaan waxa wasaaraddu tacliintu tababarka u siisay iskuulladiina ay socdaan hadduu dhulgariirkiiyaana yimaadana loogu talago hab ardaydii lagaga badbaadiyo waa taa waxaan kusoo waa nasantahay cabdi dirar agaasimaha guud ee waxbarashada
walimkii hadana ishaan ku qabano warbixin ka leysa hawlaha kulankii dhawaanta qabsoomay wasaaradda soo qaban qabsay ee lagu hadlay maraynta masiibinka dabiiciga dhinaca waxbarashada si loo diyaariyo koortaga iyo maraynta boon ee masiibooyinka dabiiciga gaar ahaan dhulgariirka dugsiyada waxbarashada wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxay qaban qaabisay tababar ku saabsan isku dubaridka hawlaha koortaga iyo maraynta boon ee dugsiyada waxbarashada xilliga masiiba dabiici ay timaad kulankaas waxaa gudoomiyay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane maxamed abdalla maxyuub waxaana kulanka u joogay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta agaasimka badbaadada rayidka iyo hay-adda qaranka u qaabilsan maaraynta masiibooyinka xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane maxamed abdalla maxyuub oo ka hadlay kulankaas waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda wasaaraddu ay siinayso maaraynta habboon iyo ka hortagga dhibaatooyinka la xidhiidha dhulgariirka tababarkan ayaa diradda waxaynu ku saarnay buu yidhi tallaabooyinka habboon ee loo baahan yahay in bahda waxbarashadu ay qaado haddii dhulgariir uu dhaco wasaaradda waxbarashada waxa ay maanta ay dhaqaajisay buu yidhi ololaha wacyigelinta barayaasha ee amuurtan la xidhiidha qaar ka mid a mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarashada ayaa inooga waramay waxa tababarkaasi uu ku saabsanaa waxaana hadalladoodii ka mid ah maanta wax barashada halkaa nanooga fidiyey iyo farmasiyongaasi waxay ku salaysnayd dhibaatadii marka dhoweyd dhacday seismiga ahayd ayaamahanba aan ku guda jirnay laba cisho iskoolka waa laga fadhiyey axad iyo isliin sidaa darteed wasaaradda waxay qaadatay qaraar degdega si ciyaalka loo brotejeeyo annagana waxbarashmaxay farmasiyona noogu fidiyo si aan uga taxadirno oon maxay ahayd dhibaatooyinka ula jaanqaadno xilligan dambe kusoo beegmay geeskan afrika hadday tahay inundation iyo hadday tahay maxay ahayd sikuuska dhulgariirka hadday tahay waxaa naga caawiyay farmasiyongaasi protection civilka oo bombiyiga ahaa iyo asbeerada ministere de l'interieurka katrasofka ku shaqale waxaan ka faa'iidaysanay waxay ahayd poanyadii horeeyey inaan dhigno plan local de convergence wax la yidhaahdo oo si deg deg markaaba evacuationga ciyaalka loogu sameeyo oo laga hordego imanka iskoolada markaan ku noqono annaguna waxaan foormayn doonaa macalimiin tayadii aan kaga imanay iskuullada berriba formationgaas uu dhici doonaa oo wixii halkaa aan kala tegnay maanta waxbarasho iyaan iyagoo gudbin doonaa kadib simulation ba la samayn doonaa oo sidii ciyaalka loo evacuin lahaa sidii looga soo saari lahaa klaasyada sidii loo baraarugi lahaa halkii laga saari lahaa sidii wax loo qaban lahaa inta oo dhanba waxaa laga sugayaa inaan anagu meel dhigno oon iskooladii kula noqono insha allahu tacaala waa hagag daawadayaal cabdi darar geerey agaasimaha guud ee waxbarashada iyo marwo faadma maxamed miir cali waa agaasimaha dugsiga waxbarashada hoose ee ku yaala degmada balbeley magaalmaxa jabuuti ayaa toddobaadkan martay inoogu ah barnaamijka aqoon waftiin haddii aan kusii socdo su-aalaha kala duwan ee aan igu talagalay su-aalahan weydiiyo marwo faadma maxamed miir cali su-aashaasi waxa ay ku saabsan tahay ma kulankii ugu horreeyey ee aad ka qayb qaadatidba ee ku saabsan maaraynta masiibooyinka dabiiciga mise kulamo kan ka horreeyey ayaa horey uga qayb qaadatay mahadsantahay maxamuud maya maaha kulankii u horreeyey ka qayb qaadano maaraynta masiibooyinka dabiiciga kulan horaa jiray waayo masiibo ka weynoona soo martaa jirtay oo covidka ahayd 2020 uu iskoolkuuba xidhmay marka waana loo tababaray mas-uul ahaan wasaaradda tacliinta markastay masiibooyinka caynka ay lasugu food saaraan waxay muhiimiyadda saartaa dugsiyada dugsiyadana dee waxaa horta loogu hortaabtaa waa mas-uuliyiinta marka waan ka qayb galnay horan waanu sameynay plan de contingence hore qorshe caynka ayo looga baaraandegay baa jiray oo covidka layskugu dayay sidii looga badbaadin lahaa caruurta dugsiyada lagu hayo waayo waa wasaaradda ugu nugul weeyaan siduu sheegayay director generaalku caruur baan haynaa caruurna dee waa muhiimiyaddii qaranka marka waana laysku badan yahay dugsiyada waa la wada joogaa marka wasaaraddaabaad wasaaraddii hawsheedu ugu cusleyd markuu covid ku jiray hawsha culusna ilaahay unala qabto si fiican baan uga baxnay annaguna ka mas-uuli ahaan waan helnay tababaro nagu filan oon ku badbaadinno wasaaradduna aada u qalabaysay waaga iskoolada qalabaystaana waana lagu tababaray oo comportement d'hygiene-ka iyo nadaafadda iyo wax badan baa guntiga loo gaabsaday waana ku guuleysano ilaahay wakii duufaankaana dhaafiyey
marka tababarkii horeemaha tababarka baan helno muhiimaha kuwa kala badan waan rajaynaynaa iyo balan ma qabna waayo cimiladu way isbedeshay hadii tole adduunkana waxa ka socda ama batay masiibooyinkii dabiiciga hadii dhul gariir tahay hadii daad tahay hadii dab tahay marka in hadii tole aan ka foojignaano tababaradaasina in hadii noo sii socdaan waa taan ku tala jirno wasaaradda tacliinta hadaan lahay ina masuul walba la formeeyo macallin walba la tababaro in ardayda la baraarujiyo paske prevention badan baa loo baahan yahay hadii tolo ila guntiga loo gaabsado mas'uuliyiinta wasaaraddu idaylkood baa dhan inspectorate ay aday conseiller tahay haday macallimiin tahayba waa inaan u foojignaano u sara joogno badbaadada nafaha aan dugsiyada ku hayno Cabdi Idrar gurmadka degdeg ah koobaad awl waxa lagu qaadanayay toobar lagu siin jiray macallimiinta xarunta toobarka macallimiinta xaaladaas dhinaca toobar ku saabsan macallimiinta gurmadka koobaad ee degdega waxba iska bedelay mise waa sidoo waad maasatay maxamuud waxa weyn horta kulkii hore in waxa ardaydu kulkay macallimiintu kulkay soo dhiganayaan in halka dugsiga waxbarashada ay isku diyaarinayaan shaqadooda macallin waa saacadaha jiray ay sameynayeen si nafaha loo badbaadiyo gurmadka degdega loo sameeyo ha socotee kul dhexdiya howlahaasi way istaagteen in wasiirka tacliinta iyo xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay in shir aan ku jirno u dhanayn in si degdega loo soo cesho tababarka loo fidinayo macallimiinta macallimiinta weliba waxbarashada ku jirta sanadkooda hore waayo waxa weyn macallinku kolku sanadka u horeeya uu soo dhigto modulo loogu gurmaday ilmaha amba dadka uu soo dhigto asagoo khibrad la tagay iskooladii deja hawshiina si fiican u galay taa waxaa amar lagu siiyey mas-uuliyiintan xukunto halka tababarka dugsiyada macallimiinta inay modulo ku saabsan xagga gurmadka degdega in lagu daro oo taana waa qorshihii ay wasaaraddu soo dhigtay halkii ay ka sii socon doontaa waxaa kula jiro in waydii hore gurmadkii degdega la sameynayay waydii hore kii matas raminmo kaa markii la sameynayay waxaa ahayd ilmeyr hadduu jabo amba qof naqas ku dhigo amba mid badal aqdo sididii loogu gurmi lahaa maanta intaasi qof kastoo maanta intaa tababar uu leeyo uu iska garanayaa maanta arrimo way isbedeleen waa arrimo ka waaweyn baa yimiday guri waxaa yimiday dabiilo waaweyn baa yimiday roobo baa yimiday kolka waa tii horena waa la romborsayn tan jadiidkana waa lagu dari waayo waxa weyaan tii waydii hore maanta ma taallo tu ka weyn baa timiday taa ka weyno tababar la siin doono xagga seefeebta lagu siin doono macallimiinta in sidii gurmad degdega loo sameyn lahaa oo macallinka tababarkiisa ay ugu jiri lahaydba sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka dabeeciga ee sii badnaaday ee sii baaxad weynaada maanta roob dhulka biyo ka buuxiyo dhulgariir dabiilo waaweyn televisionkana laga daawado deja arka dhibaatada ay geysanayaan waxa maanta haboon wasiirka tacliintuna uu maanta qorsheeyey in intii awal la sameynayay wax ka baaxad weyn loo fidiyo macallimiinta si looga hortago dhibaatooyinka waaweyn ee soo socda mudane gaasme guud waxaad sheegtay in tababarkaasi uu ku koobnay oo keliya caasimadda Jabuuti oo laga soo qabanqaabiyey gobollada dalka gudihiisa gobollada dalka oo shan gobol ka kooban sidee looga soo qabanqaabiyey waa fiicanta waa su-aal fiican weyn horta gobollada dalka waxay leeyihiin mas-uuliyiin bay leeyihin u gaara gobol kasta mas-uuliyiin bay iska leeyihiin waxay ayagu nasiib ku leeyihiin shanta mas-uul ee gobollada xukunto waxay ka qayb galeen shirar badan oo tababar lagu siiyey sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkan ay keenaan masiibooyinka dabiiciga marka khibrad bay raggaas inspectorada regionadu iyay u lahaayeen waayo tababarahooda horey ka qayb galeen marka ayagii dee khibraddii leh kolkii arrinta dhacdayna degdeg bay u qaateen tababarkoodii si ay ugu fidiyaan mas-uuliyiinta dugsiyada kolkii tababarka loo dhameeyey mas-uuliyiintii dugsiyadina ayaguna waxa uu sii waday sida Faaduma ay sheegtay macallimiinta waa loo sii waday marka nasiib darro waxay ayagu inspectorada regional tababar weyn ka qaateen oo ay heleen oo dhowr good sanadkii hore ilaa sanadkii ka sii horeeyay loo gudbiyey sida looga hortago dhibaatooyinka dabeeciga nasiib wanaag maanta ayagu aad bay halka tababarkooda uga geysteen Faaduma agaasmaha guud ee waxaa tahay dugsiga hoose ee Bilbila 7 ee ku yaala degmada Bilbila tababarkii aad ka faa'iideysateen aqoon baad ka kasbateen waxaad sheegtay in tababar aad u fidiseen dadkii shaqaalaha dhinaca maamulka iyo macallimiintii tababarkaasi
kolkii aad soo qaban qaabinaysiin ama aad u gudbinaysiin asxaabtiina ama macalimiinta iyagu halkaasi wax ka dhiga sidiibaad u soo qaban qaabiseen maalimo gaar ayaad samaysatay su'aal fiican tababarka horta hal maalin aan ku qaban qaabinay dugsiga dhexdiisa waana maalintii ku xigtay maalintan anaku tababarka kasoo faa'iidaysanay axaddii baa anaga seefeftana loogu qabtay tababarka anakuna isniintii leanno salaasadiiba dugsiyadii baa lagu noqday oo iskoolkii u bilaabmay isniintii baan u fidinay cazumada macalimiinta wayna kasoo wada jawaabeena dugsi wal oo jabuuti ku yaala tababarkaas uu ka qabsamay marka aqoon iswadaarsi baan samaynay waayo anaku de experiment nihine laakiin wixii loo soo sheegay baan gudbinay oo sheegaynay laakiin fikir markay isku tagaan bay faa'iido kasoo baxdaa maskaxihii macalimiinta gruubyan sameeyna ateliyeyo aqoon la isku aqoon weydaarsadaan bal isku fikir weydaarsado marka wixii anaka anu dugsi ahaan balbalaseed ahaan wixii dugsiga balbalaseed u muhiim ahay maalinta inaan qabsanno ahayd ay masiibadaasi haddii ay timaado lacala ay dhacdo marka masiibada gariirumkamana hadali masiibooyinka loo badan baa jiro isdaba daadsan muxuu dugsigaasi yeeli lahaa marka ekibya la sameeyey gruubyaa la sameeyey waxaan samaynay qol walba mawduucya soo dhigaan wax taataabtaoo dhaha maxaan yeeli lahayn haddii dhibaatadaasi beri soo noqoto ilaa shalay aanu ku qorshaysnayn bayna qabsato kidinkoon baa laga dareeray marka way isla baaraanti degeen ilaa kowdii ilaa labadii baan joognay waa la isla baaraan degay waxaa laga soo saaray wixii muhiimyad ahaa dee wallaahi maalinta shirka aan ku jirnay expert waxba kama dhicin waayo dhibaatadu markay ku qabsato adaa ka baaraan degay expert kulama joogo marka anagu fikir ahaan markaan wax isweydaarsanay wixii aan ku badbaadin kari lahayn dugsigeyga naf ahaan qalab ahaan iyo iskool ahaanba wixii aan ku badbaadin lahayn dadkii halkaa joogay way ka baaraan degeen qorshena way kasoo saareen qorsho qoran oo maanta macalin walba fasalkiisa ugu naban hadday ploan tahay xataa waxaan isla qoondaynay inaa la helo marka ay qabtaasi dhacdo inaa dugsi walba laga meegaaro amba laga qoondeeyo meel la iskugu iman karo plus sidoo groupement oo de ilan albaab keliyu iskool ku leeyahay iskoolo 2000 caruur joogaan baa jiray mar lama dareeri karo xataa waxay isla baaraan degeenay kaas ka fikireen maalinta ay masiibadaasi dhacdo waalidkuna halkiisii buu kasoo hantaaqmi soo orday ma soo wada gali karaan waalidkaasi iskoolka maya taaqudeed waxay doontay qorshe looga baaraan dego albaabkiina dad la dhigto inaa caruurtii lagu dadaalo sidii nidaam looga saari lahaa ee ammaan ay ugu tegi lahaayeen guryahooyi marka waxbarashada tabisteed waa run khubara anaga noo timidoo waxna bartay intiina lasoo baray markaan baahineen gaarsiinay macalimiin wixii dugsiyada joogayna wallaahi waxaan odhan karayaa jawaab wixii kasoo noqotay khubrada wax badan bayba dhaafiyeenba wax badan bay noogu dareen ay de waayo khabiirka halkaas isagu seismigii iyo katastrofkii iyo dhibtii guud ahaan wixii la yeeli lahaa noo sheegay laakiin dugsigan mudhex joogo macalinka jooga 54 ka ciyaalu hor joogo macalinku isagaa ka mas-uula ma maalintu dhulku gariiro ma qasaba in la wada yaaco dhulgariirku haddii uu joogsan karayo ma caruurta misaska hoos galaad odhan ma isku dhaqan baad yeelan garaysaa dhulgariir ka carar iyo dab ka carar isku mid maaha comportement waxaas odhan baan ka baaraan degnay protocol na way dhigteen nidaam bay dhigteen maanta fasal walba ku dhejisan maanta markaa wax cabsiya oon qarqariyo oon ka qabno ma jirto maanta haddii dhibtaasi soo noqoto macalin walba uu garanayaa howl wixii u taalay iyo halkii uu ka qabsan lahaa markaasi tababarkaasi khasaare ma lahayn faa'iiduu lahaa tababar si fiican u baxay buu ahaa tababar si fiican u gaadhay hadafkii laga lahaana uu noqday waxaa kale oo tababarka ka mid ahayd oo qayb ka ahayd xogta macluumaadka waalidka si loo helo macluumaadka ama xogta waalidka ardayga sida telefoonka oo kale ha wuu ku jiray tababarkaasi hore baan uga fikirnay ka isagoo wallaahi ayna soo gaadhinba dhibaatadan dabiicigii waxaa muhiim ahayd director generaalkuna mar kasta iskoolada ugu celin jiray inaan yeelano reseau amba fishie amba whatsapp iskoolada waalidiintooda inaa haddii uu misa wax aynkaa dhib aynkaa timaado wallaahi marka uu instructionkaasi direction generaalka nooga yimiday amarkaasi nooga yimiday dhibaatooyinkan maba jirinba laakiin isaga waxay ka ahayd baraarujin inuu haddii ay wax dhacaanba lacala mar keliya waalidka la wada wargelin karo marka iskoolada badidoodu waan leenahay
iskoolada private wad ka aragtay mar male publicana maanta ee gruubyada whatsapp ka la wada leeyahay marka fiishigaam inaan activateeyno ina la kiciyo ina wixii ka maqan lagu daro lambaro wixii ka baxay laga reebo taan baa lagu daray ee maanta tababarkane laakiin wax iska sii jiray baa dugsiyada ka socda ina waalidku fiishiyo lahado waalidka marka soo loo baahdo la xiriiri karo waalidku noqon wax la raadceeyo iskoolka noqon oo waxa uu ka maqan yahayna la gaari karo la taaban karo waa waatay waad ma sataa ya fadma ee gunanadkii barnaamijkiina qonaftiin ayaan joognahatan bal talad maxaad soo jeedin lahayd mudanaaga samee abdul director waad ma sataa maxamed waxa weyn horta sida fadma ay arabka ku dhifatay waxa weyn in macluumaadka si loo gaarsiin lahaa waalidku waalidku waa muhiim waalidku imika kolkii iskool dugsiyada barba kun arday barba laba kun halka waa inta ku ka arday waxa ka dambeeyo ila laba kun oo waalid baa ka dambeeya ila saddex kun oo waalid baa ka dambeeya halka waxa weyn sidee loo ayakana warka loo gaarsiinaa saa ay sheegtay fadma waxa weyn group whatsapp baa loo sameeyey si waalidka loola xidhiidho oo loo siiyo waxay macluumaad wasaaradda taaliinta waxay imika dawadaa ay haddana qorsheynaysaa in platform aan wadno platformgaas waxaa ku jiro ardayda wadanka oo dhan baa ku jira magacdoodii nibradahoodii da-doodii hooyo magacii aabe magacii hooyo halkuu gal waxaa o dhan inaan platformga aan ka dhex saarno meel lagu keydiyey telefoonka waalidka wadanka oo dhanba waa wadanka suu dhanyihin telefoonada lagu keydiyey kolka hadday waxaa jiro kolkol gerikudhaa waalidkaasikaaba soo orday waxaa jiro arrin kaloo deg deg oo la doonaya waalidka inaad deg deg loo taabto platformka wuxuu noo samaxayaa hawshiisa imaga la wado oo la ballaadhinayo in kol kale haati sms loo dira waalidkii meel kastuu joogo jibuuti ha joogo meel kas waalidkii ilmo yar lahaa iskoolkaa joogay hadday kun waalid yihiin amba laba kun yahay kol mida laba kun oo message ay helaan la leeyahay boom saacaddaasi waxaan doonaynaa inaad ciyaarkii soo doontiin nidaamnayd baabka hor joogsatiin masaajka ka kuhel waalidku usoo boodaya taa baan imika wadnaa aad wasaaradda tacliintu si fiican inay u hirgelisa doonaysaa waxaanse tale ku diri lahaa horta wasaaradda tacliintu kolkay hawl galayso keligeed ma gasho weligeed wasaaradda tacliintu waxay u yeedhaa khuburo dad wax garanay imika tababarkan waxaa loo yeedhay popiengo ministere de l'interieurka mas-uuliyiin ka socda ministere de l'interieur waxaa loo yeedhay seerdgi baa loo yeedhay wax nacam alla wixii karti lahaaye khubure ee conesens waxa ulaa qofna lagama tegi maxaa looga jeedaa waxaa looga jeedaa ragga mas-uuliinta dugsiyadu inay qaataan tababarta ugu fiican si masiibooyinka looga hortago tii covidka si fiican bay nagu dhacdo si fiican buu iyay wasaaradda tacliinta u hirgelisay wadannada adduunka kuwa xitaa u xoog waaweyn iskoolada sa bilo dhan bay xidhnaaya wasaaradda tacliintu bil iyo bad bay ka xidhnay iskoolada waxayna ku talagashay nidaam organisation wasiir tacliintu wuxuu leyay markiiba xagaagaasi qofba kansu bixi ma jirin xagaagaasi mas-uuliyiinto dhan ilaa wasiirka hor fadhiyey si kolka iskoolka la galaya qalab dhan maxaa ahayd wax badan oo loo diyaar caruurta lala galo tii baa hirgelisay inuu ilmo reer jibuuti ka xanuunka ku dhicin oo si fiican ay uga badbaadaan ayakiyo iskoolyadooda iska dhiganay waata u horreysay wasaaradda tacliinta ay ku guuleysatay kolka talabaad maanta lagu guuleystay wasiirku uu hirgeliyana waxa weyaan sidii tababar loogu fidin lahaa mas-uuliyiinta loogu diyaar garoobi lahaa waxbarasha in dhibaato kasoo timaado waayo haddaa dhibaatada timiday maanta dhibaata timiday waa nasanaya waa xidhaya ma dhici karaysa arday baa jirto ardayda program ba leedahay saacad baa u tirsan dhaar baa u tirsan sanad bil baa u tirsan sanad baa u tirsan ilmahaasi waxaa loogu talagalay sanadka intaayoo cisho inuu dhigto intaayoo saacad noo inuu caba haddaad toddobaad xidhiidde toddobaad saacadihiisiba oo dhan baa ka maanaanay kolka sidaynu iskoolyahaas u xidhmin wasaaraddu tacliintu hadii jeer waxay programka dhigtaa in dhibaatooyinka dabiiciga dee annaku aan horjoogsan karin inay iska socdaan waxbarashadiina ay socoto badbaadis la iskugu keena labadaas taaba ayaa loogu hirgalay imika siday fadma sheegtay iskoolka dugsi kastaba plan de contingence kaabu diyaarsaday imika sidaa ay sheegay etablissementyaa wada hawshii say wada hawshii kolkii nidaamkaa diyaarsaday halka la isku imeynaya sidaa loo baxayo halka laga baxay kolkii diyaaraysaday bad baa waxaa simulation iyay sameeyeen si wuxuu dhulgariir jibo sonari baa loogu dhifanayaa kolka waxaa la doonayaa shan midhul gudaheeda inay ardaydu soo la baxaan ayakoo is tuurtuurin ayakoo is jirjirin
أي هل كي نبى لو قلت لك الشمل جدود كوي بعدين معلي كل سعد أي كيو ديركتور كي الشمل جدود وحي بوكدع إن نبى هل كي لو قلت لك الوجماد يي دجا وذا سكولا دكشيا ذا دجا سبايو إن تان وحل دون يا سدو وزيركو مصطفى محمد محمد كنت لي بيشن سوسة نوفمبر إنا وحل وحي دكشيا وصوب بنا سورديكو هل قلت لك قلي بتبجست أردت إلى جورت جاي مسؤولين كدباع دبيعي جا تانا لوجود بيو وزارة كل لوجود بيو وزارة كل لوجود بيو بلان ناسيونال لقدر تابع السوقية مد إما كا وحكسر هذا بالدوكسية ده كل لارك سماها كل يرى وساعة له هلو وقت له هلو إن سنوري لو قلت له شامل جود أم بالله من أم صدع من هالنقطة قطه سدي وكل ووين دوكسية ده هل كان السوقية ما دو سنة ما السوقية بده وتوبر فيها waxaan si waalid kale ayaa horta masuuliyiinta dugsiyada waxaan leeyahay aad baan loogu bogey sidii dhaartii dhawayd ay uga qayb galeen ardaydaasi sidii u bixi lahayn sidii tababarka ay uga qayb galeen sidii tababarka ay u fidiyeen aad baan masuuliyiinta dugsiyada ugu bogeyna macallimta sidoo kale waaye macallinku waa ilmaha masuulkiisa kulku class in school dugsiga dhex joogo halka macallinku waa ka haduu buku gariiro ardayda nidaam u bixinayo nidaam isku geyn nidaam u saare ayay kan tababarkii sida fiican uga qayb galeen aad baan ugu mahadnaqayna in waalidkan waxaan leenahay in siduu sheegay wasiirka tacliinta Mustafa Maxamed Maxamuud wasaaradda tacliinta waa wasaarad ku talagashay oo isku habaysay si masiibooyin kastaba uga hortagi lahayd ay meel u dhigi lahayd badbaadada ardayda taana waa tu aad loo habeeyey waalidkuna waa وين قرب جوا هدي جير إما كنا إن سدان هو النهد هدي جير مساجدة هدي جير وقصو قد بنينا وقوم في عمان نصورنا ونصت يا عبد الجرر أقسمها جود وحرشتها قرنكا هنو لحظو فاطمة محمد مير علي أقسمها دوكسي وحرشتها وصي بلبلة إما قلمة جبوتي تلدو دنبيسي سوجة نسيد قبل قبل دي رانش كينا يانجوناي لو حاسو تبين لها أنا كهرتك وزارة دهان وانس أجنهاي أن وحنو عند لو قرشي وحنو لو قرشي ونكو دقاقينا ونكو دقمينا اتلو وحن دوانا يا إنا لو داقو والدك بس يبا عين كايا مبادب عين كايا دينا لسو قدبوناتو إنا نهلكو قرقاريا تاكولين كي هل نماها إنا إنا لاقان ماها إنا وارونا وابن آدنو دي إنا دنوال بلو أردن لا دحكاو مركا وحن دوانا إنا إنا سنسيبيليزاسيون بدن لسميو waalidka qudhiisa iskaga baahan baraarujin tababar marka dibcaynkaaya haday dib u soo noqoto waalidka waxaan leeyahay waalidu way nibaahan lahay laakiin waxaad ku dadaalaysiin sida in kun hawsha noogu fudeydin lahaydeen waayo waxaan ku wada jirneen wada doonayna waad badbaadada carruurta dugsiga jooga marka taasina dibata aad u wada sare joogtinaad in kubo heegantiin laakiin sidii loo wada heli lahaa badbaadada waa ina gurmad qorsheysan lagu imaado maahe ina iskoolka laaqiyo buuq iyo cidhiidhi isjijid no laga dhowro tobabarka imika lagu gudbiyey masuuliyiinta dugsiyada iyo macallimiinta lagu gudbiyey waxaanu ku soconaa waalidka inaan tobabarka u sameyno goorma loo sameeyo waalidka waxaa jiro hadii jeer trimesterkii amba labadii bilood bakol in kolka shir loogu shir baaxad leh waalidka waalidiinta iskoolada loogu yeedho oo danta guud ee ilmaha laga wala sheekeyso waa waqtiyadan ku talagelin doono inaan waalidkana ayakana u gudbino sida kulku dhulgeli yimaado waxaan ka filaynaa inay qabtaan sidaa faaduma sheegtay si gurmad nidaam le aykuna noola garab joogsadaan marka tababarkii waanu sameynay mas-uuliyiinta dugsiyada macallimiinta waanu sameynay taan qorsheynayna imankana waa tu tababar aan u sameynayno waalidada si aan gacanta isku qabsana haduu ilaahay wanasata abdirar wanasata faaduma maxamed miir agaasimaha dugsiga waxbarashada hoose ee todoba ee bilbila ee magaalada jabuuti abdirar giray agaasimaha guud ee waxbarashada aad iyo aad baan iga mahadcelinayaa sidii aad uga soo jawaabtay martiqaadkii aan neefidnay ee ka soo qayb galkiina barnaamijka aqoonaftiin intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal waxaa intaasi inoogu yeer barnaamijkii aqoonaftiin oo aad kala socoteen raadiyaha iyo telefish jabuuti inta aan dib aan isku imi doono barnaamij kale oo ka lamid ah waxaan ugu dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.